الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. دا ودل كسور وهذا برامج كفلان كابوان كبرامج كان وحمرتي وا ابونا عبد الله الظاهر عبد وكمدا غلها ابونا الصوماليه برامج كان تدبات كل مره ايد كداوتان تي في الصومالي انا ورودان ويلا سعسينيا ابوانا مر لبات ايام قلويا كسور وو بل احربا انت انا كبيضا يما سوين كلا تريو iyo maxaan ku raadana warka soo galin horta abdullahi daahir abdi wa kum horta roday barkada kuleeyo ma santahay waana dhawahay hadaa tirada abdullahi daahir abdi wa kum een waxa uu iska fudud wa miskiin dadka in yar ay qaanaan dad ma yaqaan horta koobs een waxa aad u dalnayd oo gaar nolol weeye anigu een bilowgi sagaashamada yar ku dhashay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka dadkii burburkii waxa weeye la kowsadaan ku jiray intaas nolosheeda xoogeeda muqdisho ku noolaa dugsigeygii sare iyo keygii dhexe iyo waxbarashadiisa aasaasiga ah muqdisho ku qaatay. Hadda arda jaamacadeedan ahay sanadkii ugu dambeeyay waan jaamacad dhigtaa, waxaan bartaa maamulka guud iyo nidaamka dowliga ah arrimaha la xiriira ka shakubtaas. Marka shaqo ahaan xirfadahayga waxaa ka mid ah inaan macalin ahay, halaburka xaga dhigato inaan macalin ahay oo arday xoogaa ah ama waxbara maantay madrin dhowraan dhigo ka shakuu macalinimada laftaada majaalkan aad ku jirta saxaafadda qaybaan kaga jira warfadiye ka shaqeeya dhowr raadiyo hore, haddana raadiyaasha muqdisho ka mid a ka howlgalan ahay ka shakuu. Marka maanta waxaan halkan u fadhiyaa inaan halabuure markii iigu horreysay un ogaaday inaan curiyo ahay horta waxay ahayd 2012 bay ahayd wagaasoon iskuul dhexe dhiganayay xoogaa dadka qaar hadday daawanayn ku shida arkaa waxaa laga yaba weyn in mudan dugsi dhexe ka baxayaba adoo fogaada dhow xilligaasaan ogaaday inkastoo wixii ka horreeyey xoogaa jacayl xagga suugaanta ugu jiray 9 jirkaygii 10 jirkaygii waxaan arki jiraan dadka odayada sheekada dhex fariista waxay sheegayaan dhegeysta suugaanta qaar oo waagaas analalo yar dhegeysta baan foomunkii iyo dugsigaysa waxaan umida iyo iskuulka lagu dhiganayo alleel dume baabadoo xil lagu hayo waagaas aan maqal jirana marka un xoogaa jacayl noocaas ugu beeraa. Marka cabdullaahi waa qofka noocaas aan kaaga warramay maasha allah kolley wiil yaroo qura badan waato da'yara waxa weeyaan faaruurkiisu uu horumarsan yahay waxaan macnaha maanta sumnis wax sameeyay marka waana abwaanku wariyoon wareysanayo isku darsanayna cabdullaahi markii la yiraahdo hal abuurnimo oo wax la tirayo af soomaaliga marka kani waanu la yiraahdo tixiitraab qofku waxbaa ku dhaliya inuu hido u leeyahay inuu inta amuuro ku habsatay uu ka masamaaxatay wixii kugu horreeyey ood ku handistay inaad wax tirido hidaad u leedahay horta rado maasta ka sheegtay maasadu 3 arrimood bay ku timaadaa qofkan inay tahay arrinkiisu hida raac oo tixana ay ahaydo adeerro iyo aftiyaal dhinac doonaa kaeen macnaha dhinac kaga timid inay tahay arrinkan hal raac oo inta loo soo gabiyey waxyaaba macnaha cara iyo lahan keenay ula soo guuday inay tahay wax leedahay hibasha keentay qofku inuu jecel yahay isagu wa aad u doondoon iska raadiyo markuu muddadaba joogo laga yaaba inay wixii kasoo barqadaan laga helo hibasha leedahay. Anigu waxaan isleeyahay 3 iyo kala harin isku wadataa ha markay hido timaado awoogay labaad adeerraday iyo dad noocaas ugu xeeran aabahay xagga adeerradii waa laga helaa dad gabay suuhan tiriyo marka la baaro horta waa taasoo hido waa uleen hoocidda waa ku jirtaa waa keenta aha waa tan labaad oo hibasha waa jirto tan yaraantaydii waan jeclaa suuhanta ha oo inaan tiriyo dhegeysto dabagal waan jeclaa waxaan ka jiraa 11 sano isku day marka qorqor isku day jiraa kii taasi waa jirtaa idin hibashada waa tan 3aad oo hibada ah hadda waxaan hooda ilaahay ku sii akimaysid taas arruna ayadana kaa maro marka wax kasta hibi macnaha hibiilay hibi hibi asag mihin ayadana waxaan aaminsanahay isaga marayno maqaadiirta iyo qadarta ilaahay qayb ka tahay saddexdoodii waxa la isu geeyay waa sheesanaya arrugu waa maashadaana wayay afka soomaaliga markii la fiiriyo abwaanku meelo badan oo wax ka fiiriya abwaan da'irna waa taa dee hadartan dhalinyaradii afka lumiyaba da'aadaadoo kale weyhaan marka culays intee la'eg kala tumatay ayaad kala imaatay afkii soomaaliga iyo suugaantaaduna iswaafaqaan horta rodi markaa kule waa maasantahay laftaadan dacwo ku haysta inaa tilaad abwaan da'yar baan xawaa af soomaali isqabin laftiisa dadka badani horta ergan abwaan maantay waxaa la yiri waa iska furano cidaan doona adeegsanaa dadkii qaar ee taxliiliyo suugaanta xoogaa ku guda jira markay abwaan macnaynayaan bay waxay yiraahdaan qasab maaha qofka inuu suugaan yahay laakiin waa inuu yahay
qof wax badan ka haya nolosha hadii aan leedahay aqoon dhaqan iyo qaan tu suganaad haya tu macna deegaanka iyo taariikhda la xiriirta yaqaan qof macnaha markay timaado arimaha aad adag xooga xaliiddu ku fuuday tahay qofkan uu caasa wax leedahay waa sugan yahay haddana soo koobo waa qof markuu naxso hor fariisto uu sheeko bilaaw afkiisa laga daalin sax afka dukaan leh qofkan uu caasa wax leedahay haddana da ahaan kotor ku dhawaaday ama dhaafay sax leedahay abuu aan waa abkii waanada xilligaas waa loo aqoon jiray leedahay dadkeena kale marka wax tirtiriya hal abuur noqon karaa gabyaab noqon karaa geeraasho noqon karaa maansiyaha noqon karaa waxaad moodaasee waagaan cusubi hadda aan noolahay ee warbaahinteenu macnaha aadka u fududaatay inaanu nidhaahno abwaan inaanu nidhaahno xayeed heesihii kaalin sugaaneed waxaanu doono macnaha waxaa xagga ayalo marka markaan soo laabto maansada iyo waxaa tirinta sugaanta iyo afkii oo sii lumaya iyo da-da aan la noolahay waxaad moodaa inaan dhegaysanayo mawjad 1909kii la dhegaysan jiray 10kii iyo 20meeyadii inaan u dhegaysanayo dadkaana 2020 iyo jawaan boqol sanadoodan la dhexaysa marka waa dhibaatada marka badi keenta hadda tusaale ahaan waxaa laga yaabaa haddaysan keenin xaalado adagoo marka dalka isbedelo galay iyo aada sugaan sidii hore aan ku ahayn iska waa ay culays timid sababtoo dadka aada la hadlaysaaba haddaanay danaynayn wixii oo sugaantii wax ay tahay maanta surwaalkii baa lagala baxay sida adda ka horba waxaa jirjirtay rag ishaystay baa inta xaaji aan soo dhexgalay hadiraag cadqays uu lahaa wuxuu yidhi surwaalkooda hagaba waa ka saareen maanta iska dhaaf sugaani hadalkiiba surwaalka laga saaray marka waxaa isleeyahay marka xoogaa waa waqti jira waqti jira adag weeye wax mararka qaar ugu keentay inaan waxyaabaha xataa dhaqanka dad tixaan ka tiriyo afkii aan wax ka tiriyo haddana aada mudic dadka halaysa inay fahmeyn adkaanayso waxaan jeclaan lahaa maanso aad arintaas sida aad iga hadlayso aan ka tiri lada dhaqankeenna ay jira waan isleeyahay bal dhallinyaradan aad isku wareerteen bal dhaqankan iyo waxaanu lahayn xoogaa sheeg inay fahmaan laftaydu waxaan aaminsanay markaan dhaqankooda aqoonin laakiin in yaro aan soo dheegaan adeegshigaaga dhegaysta waana soo jooginay markaas waxaan lahaa in dhowey dhagaway waan ka tegay dhihitinkeedii waanyadan dhambaal iyo madirin dhehe maansada ah goortay cid dhugan weyday baan dhaafay gabigiisa goortay cid dhugan weyday baan dhaafay gabigiisa maanta se haddii lay dhul sugi weydan dhaa dhicin wixii aan dhigaalin ayaan soo banaan dhigay dheeraan dhirin waxaan maagaan dhab uga faalloon dhaqankoodni soo jira ayaan idinku dheerayn idinkuna ku dhuursoon ku qor waa dhigtiya kayde dhaxalkaa barbaaray hantii waa dhuwaq culusa afartaa dhug siiyaya miyaan dhagaha soo jiitay niman baa dhantaale miyaan dhowray quruxdiisa aan dhuldhumiyo afarkay murtidu igu soo dhixiyo wuxuu ku bilaabay marka arrinkii guurka xoogaa guurka iyagu hadda aad isu bedelay arrinkii guurkan ka hormaray markaas wuxuu yidhi dharaar iyo dharaaraba waxay dhalinayaa sawdo haddii guur dhoweeyaan duqow dhiire baa jire hanaa loo dhameeyo lahaa dhisida reerkaasi boqol dhogor cas iyo baaqab ay dhaladooda suudayso sangaan orodka lagu dhaafin iyo qori ku dheeraada ayaa sooriyo loo dhiibi jiray haday muuqato ayaa sooriyo loo dhiibi jiray haday muuqato markii yarada laysdhaafsado oo duco la dhoodhoobo oo dhibicda roob loo ballamo dhiryaha hosowdo ayaa gaaf ku dhici jiray gadaal guradhigoodii wiilasaqa la dheeriyay ciyaar lagu dharaaraysto iyo dhuuni aan tira lahayn dhudi karuurkeeda ayaa farax la dhami jiray intii wadan lalaanteeyo dabaadeed xurmaa wada dhex tilxida la dhowraa iskalkaalid baa labada dhinac loo dhammaan jiray ee habluhuna dhaqaalkaa marayn iyo dhibaadiiya nolosha noocaas aydwagaas hadda se isbeddel xooga baxga galay oo ixtiraamkii waxa weeye arrimahaas qoyska iyo noloshii soomaalida horey u hejirtay inu lataad moodaa la tegi waa ta kuwaad tan xigta waxaa jiri jiraytay waxaa leedaa magan soomaalidii hore ninka ragihii maganta waa ku dhimaan jiray maanta se iska daa magane adoo dad xiga agtis lagugu dilaaya iska dhafa inaad magan tahay usa kaa dhici jirin marka waxaa isiri noloshii ummaddan dadkan la yaqaana geeskan ku noolaa la sheegi jiray maaha dadku maa waqan guuray markaasbaayaatumaan ka bixi markaas waxaa yidhi dhanka wuxuu yidhi ninka wuxuu yidhi dhimashuu ka xiga jira nin raga magala dhaafshaay dhimashuu ka xiga jira nin raga magala dhaafshaay geerida ayuu dhaafsan jiray ira dhaliyeede wuxuu yidhi maya wuxuu yidhi dhimashuu ka xiga jira nin raga magala dhaafshaay dhiiggii uu huri jiray inta wuxuu dhaqaaqee geerida ayuu dhaafsan jiray ira dhaliyeede in weedh ira dhaliyeeda soo gaarto oo sharafkiisu wax gaaro dhimashuu ka xiga jiray inuu geeriyoodo marka magantu waxay ka ahayd marka halkaas marka la fiiriyo nin gurigiisa magal lagala baxay nin tirsan maahayn waa yahay xagga kale martisoorka lafteedu waxa weeye waa soomaalidi aad bay ugu habboonayd aad bay ugu habboonayd haddase waxay maraysaa marti galaankeeda wataa la diganayaa keliya waxaan dhihi marka dhanka kale haddii ay martiyo reerka soo dhiganto dugaal dhaxaan la iyo gogolaha loo dhowan jiray horaan dhiil u gaaraa jirtoy soo dhex dhigayeen
dhiil waxaa jirto reerka suran dayki suran oo marti iyo ciddii socota oo timaada markaa la siiya wakaa cidkaan lagu tegelin horaan dhiil u gaaraa jirto isan dhigayeene wixii dhuuni loo heli karo xeera laga dhaanshay ayaa odaga loo dhiibi jiray ama rag dhiifoonay kama ay dhabiirsaday aqoonsiyada dhinaceeda marka ay timaado marti la sooro martidaa raggaa la soorahayo cidkaasta ma aadi jirin inta gogosha loo dhigo ay geedka fadhiistaan ama ardaaga meesha logu tegaa loo dhigo oo ay fadhiistaan dugsigaas cidda ninka u weyn ama reerka aabahood waa inta wuxuu raashin u qaado u geeyey u shaqeyn jiray intay isugeeyeen u shaqeyn jiray asaa madaali jiro warisan jiro waxkaga qaadi jireen haddase waxwaa jaanta rago weyn wmarka halkaas ay timaado haddana waxaa jiri jirta masorkii arrimaha marka isku dir waa hambo hadda hambo lama reebe bamaas waxaa jirta tirahda ragga saddex lita dhihi jirtay waxay dhihi jirtay ma hambeeye ma horeeye iyo ma hasawshe rag saddexdaa u liitay lali jiray haddase waxa weeye dhanka kale hambada ruuxi dhima amase uu dhaama dhaleeca la gaarsiin jiriy dhagaxyo ceebaaday dhaawac sharafta gaaray lagu dhaantay afarta dhugsiiy miyaan dhagaha soo jiitay nin baa dhantaale miyaan dhowr quruxdiisa aan dhudhumiy afar kale murtid ugu soo dhixiyay dhuhana warkigaa fahmay waase shaydaa wixii aan samaan dhigay ee dhaqan ku saabsiisan dhada gabay in lagu koobo waa howl ka dhumuc weyne hiduhuna ma dhiman ee dadkaa dhuhanoon rabin hiduhuna ma dhiman ee dadkaa dhoofayoon rabin ayagaan doonayn mooye waxa weye waxaani dhaqankii waa jiraa waa lasoo guuriyo intiisa waasid waa la hayaa lakiin dadkii ayagaan u doonayn haddaanu had deertan ka hadalla xaggii iyo ummaddii inaan waxbarro markana madadaala laadahaya tix waxaa jirta la yihaahdo magaceeda aado uga kaafton ahay kaafton baa layahaa tixda afar arrimood baan ka kaaftoomay afar kale daraaddood marka waxaan ka kaaftoomay waxa la yihaahdo isheeg haasaawe lacag la-aan daraadii waxaan ka kaaftoomay inaan waxa weeye shanta baxo shisheeye aado waxa weye karantiin dartii iyo in cayr la isiyo meel lay geliyo ubartay xoriyadan inaan magaalada wareego waxaan ka kaaftoomay baan yidhi xisbiyada maanta joogay iyo dadkan siyaasadda ku lugta leh anoo ka cararay inaan eed iyo been urursado oo waxa weeye siifixumo iyo in mustaqbalkaaga taariikhdaadu ama maqaamkaaga u xumaado ta u dambayso qof kasta muslim u ogyahaba kibir baan kaaftoon waxaan oga kaaftoon inaan noolaanaynba haddaan weligay noolaan waa kibir laha lakiin maadaama aan dhimanayo kibir iyo maaha tixda sheekadu sheeka keentaa sheeka ku timid beri baa waxaa dhacday naftidaan kaga hadlaya lakiin waxyaaba dhaya jire beri baa waxaa jirtay gabaar baan sheeka wadaag ahayn ama haasaawa naga dhexeeyay gabadhii baa tiri wadada wa isku dirto nin by amaantid maadaama ay tiri gabadhii maad amaantid anugu hadda u gara la dhan bay ahaaled xaram a sheegi lahaa lakiin maadaama iday maad amaanti tiri xoogaa mas-uuliyadda ila weynaata aad waxay marka ila noqoto inaan aad uga fiirso waxaan gabadhu ku ammaanayo waxaan baaray xoolihi geel iyo farda iyo wax kastay ahaadaanba horaa loogu ammaanay waxaan baaray dhirtii waa lagu ammaanay buuray cer baan eegay waa lagu ammaanay dabaylihii baan fiiri wax iisoo haraan waayey xitaa waxaan arkay dad laabtobyada ku ammaanay waxay iga geyn weysa marka inaan anugu raashinkii soo aada marka raashinkii inaan soo aada iga geyn weysa gabadhii marka waxaan yidhi soor bisilsayid lagu daro baradha la hoyaa ama bocor la googooyey oo shaaxi laga buuxshay ama baasta dhagax lagu karshay oo caana lagu beegay sidii barax cusbada loo basad oonka biidaa kufiirsabal kasmo ya sidii bera cusbada loo batad oon ka biida dherarkaa ku badan waa sidii baaldi oo kale dhuubnida dhexdeeda ka weyn baacya laba taako waxa weye afshan u dhinada la egba laba nafar baa la oran jiray marka halkaasa waxaa iga soo gashay dadku markuu jacayl ku dhaco raashinkay daayaan anigu cagsi baa noqday booliyowga aan kugu qaba dartii badarkiiyaan laayay calooshii baqsoolida asay baruurug leedahay birmad haddaadan in noqon ugu wayska baxaya dacwo kuma qabo intaha sugin waa socdaa majagaaba ballankaa dhignay wacabkiiba baaqan
حوي سو دوين يا هوشي عن ودين سيد لا تنسوا هيك الحواجة على قاعدة تكسب بارا برك لا ما حنكو مسوي هاي صاري وين لصي ما كان داي ويا وي بربلا يا شيء وين حاكو هنا يصير قاعد قاعدة دب دب وين أصلا مش كيسة سيد داي سيد داي وان سكول كي من ودي سكول اللي جاي وياك هكذا لين يراك ما حاكي أنا واسكا أمس وحاس سكول ده فصل في جلال الكتان سوي حمرك قال بريك أنا كبحيو هذانا وقت بضم بروح قليا شكو، وأن تيجى ذي ذا يبرت يكشف عن قلبه، أن حوجا وقت قطيع وحلي أوريا، ما حكوا كده عادي ما حكوا يلا، ما هذاش، إيه، إنا إيش دفاع منك يا همويسي، صح، عن المركا ريا داي ديست، أنا برا شو هكفت ما صحفي، صوت أنا نيشي ديست، مركا صوت يجاو يوم فعدي، وحن كوالا صدينا مك صاحب، هم كسر عن ذي، هذا لو نيك أفقا وايت الشو ولا جو كرامي، أن كذب أمري بانه سهل وكين عشان. سيدا قوري رساس لو كاميلاي او كيت كتيرا دافي او كيف كلو يرا قبطان سوكل كلايا ارغتو حاكم مغطينا نين دار كلو شاحي او كيف كلو يرا قبطان سوكل كلايا ان اقعو امور وضرح كل مهيا ناحو جعل كوريس قلاء مثل كل كوري ناحا لك بيا سيدا اوبات كراميسا هدو كورو وقارو كوال كيلو كفاحي ما هدو كورو شاكاد يه هدو كسو كبتو ويكالي كاقيتي ما اضيع ايكنسو وكاشنا كلام ما هرتى كميرة هيسن كده دوي حاجة ده هرا لو كل جرين جوكت كول على قلبي جوايا كهاتها انت عن كيد حصوص ورولين لا مرونا كيش بيوحى كل هدا فلوس سري كرين دمر لكوت كيسة انا اللي بيك كيني نبى ما كفتان مربى هدا انا العج هيسن شركة دمر يوحى ويحوى ارمها انها سواها ارمى هرتى وحن كده حلا يحوس كبدين ما يسمون بعدين اسكت ده قدر افعل كم كفتان هذا كفتان كوح كوح يا وابر يا والله كله هي جاي كوفش الشيء والله صعدا كنا ذا ماشي ما أقنع وح لقى سوكس بدو أسلو كده كينا نقاشينا هي بوفس باكرينه كينا نقاشينا هي بوفس باكرينه لين ماذا أيه وكرتنا كلفنا كلفنا ولا شو هديك أتن لين ربع كابي لا أبيده هديك أتن لين ربع كابي لا أبيده إن كان فريستين قصي جاحن كان يسوين كارانتي كاس عيد إذا ما هو كفتون الرضا هديك سوكر ده ولا كلاين هي إن كلام حلال يا أكون إلى كيس صوبان كنت مذبل أوه كعكيس كل دور صومة أصلاً لو كل صومين هدينا كل ولا أين هي بلا يدو مكالمة دوا كحر سيدو دي أنت عيب كلام ضعفتي يا كل إنسان لا يدو كذابني بق ما في عنا ربنا واقف كفتوني كبير ملها أدمي حتى ما هو كلامين كبير ملها أدمي حتى ما هو كلامين فرعون باكو كفاي وسيدا نركو داقلين فرعون باكو كفاي وسيدا نركو داقلين لا حاكم ندو دين كذا كذا كلامين إن الموت كورونا إنه الأشوك هذين أن كذا ذي أنسوق هيا نوا كافتون عشان كبير هكذا بقول ولا تحدا بنج على أنا حجية بس هذا كافتون يو حمرك قلت هذا كذا بيت وايد تهي إن واحد متابع مكت إن كل شيء فاس دفاعي جالس حد مصدوم أدي يا إن أنا محاول رجع قاسي ضدوح وشيء أي بالله أي هي عكس قبل قاسي مركي أدنى لورس ما يصير oo maxan ku raaday aad ha saabo bilaawday bal ayadana wax ma ka tirin wankii ilaa waad markii hor waad iriday ma haa wankii haye laakiin noloshani waqti badan ma ka sameeyo ilaawday ay tan waxa soo tahay dadkan waqti badan ka dib sheeg shay doonaa ayadana ay waat hay ee madama aad aqoono aad joogto magaalada Muqdisho marxaladaha ka jirana aad aragtay in maamulo badan ay isbedeleen sagama marmo een barnaamijka ma kulanka baan kale raas siyaasadu laftirkiis laayif badan buu saameynayaa laayif badan buu saameynayaa marka maradigu dhankaasi maamuladii isbedelay iyo wixii aad la kulantay een horta rooday ariga dabcad waxaan leeyahay ah badi arrimaha siyaasadda waa gaabsada ka halkeeda durufaha jirana wax kale ma ahan een marba haddaan wax aad tiraahdo wax dheefkood u yiri yahay haddaad wado mararka qaar baan ta caaroto amradu ka dhacaysa sax magacan wadanana waa wax weyn inaan salaan jaalla een tixdi ugu dambeysay marka arimaha aan ka tiriyo waxaan tiriyay 8 Febraayo 2017 saalkan hadda tixda magacyada waxa la leeyahay igaha gubaabo habeenkii madaxweynaha hadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya la doortay Cabdiraxmaan Farmaajo aan tiriyay habeenkii inta doorashada socotay waxaan joogay xarun aan ka shaqeynayay oo deeridan soo baxay taalla adigu maray Allah wasa ku dhawayd baa la yiri waa madaxweyne magaalada gigiisa gees baad dadbaadlag xabad iyo wax loo kala galay is qabsadeen sax markii hore waan baqan waxaan isiri bismillaah raxmaan magaalada waa la soo galay waa la qabsadeen isiri sax ee bartiina jeef tacawa sax
كديبان أقول إني وحب طهاي فرحات دي إن شعبك صوك عن وحن قاعد صدق أنا أسكت وياه الحفلة دي هذا وصباح وضد دير الصباح كصباح لا وعك وحن هو هنا كنا عاصم هو هنا قال بنا كده قاعدين بتشيو وحن بالله وين الروجي مكان أساس ولا تقول أحمر وحن دقينا مكمل البنادر لا تخان لا تخان وحول الحيوة لو يسوي شنو تروح عشتي وين أو شنطة غرفة على ولا تيجي كنا ضك يجهر إما ترسي قوة درادي مش صعب يوقع ترى ماشي أنا بيتكم والله يا مرك ومدة أنت على القلق يا وحش وكعي وعنو أركي مرك الضف كاني أنا قف كان للدورتين مدح وينها جمهوري دولة نقضي حا عبد الله فرمايجو شخصيا إسقى أي أهيان معناه هن بلار هدي مرك هن كاس ومدة يوقف يدعى لي وضريسه وشكد ضيع إنه طلابه روق هذا أي صورة قلتها مرك روق هذا وحقيقي مغض مرك قال دلولين ما ملذي هو ركض جري أو بهنا إن حلوا هلا أحيانًا دورها ما كتير لا وشن عمله إن شاء الله يهوى مني ساعات تاي هذانا تحدي ما أنا ضوبي أنا ولي مرك دي عن كيف مشي كبقى يا صوت مرك قرب يقول جيس أنا واحد عليشة مرك تحدي وحقيقي مغض مانتي أنت هذا إن وحقيقي دي سعوديين تحديك عضان تنتا أرت هذين كانوا واحد من سناء يغير هذا يقول جرتي عرفت تحت تحت الجارك هيا وحين أرسل هلا قطنا ولو تقدرنا أيضا مركا واحد اللي مركا بدو أنا تحتين بعد بالله هيك تحت سديت ساعة هبين نم يعمل عصب توردي قصة لعبي شو كمبيوتر كذا كم ترى وياها بقى ولا يجوا ويا شفتها من الجارح إلا ما جوجي أن كان نميت واني جا جريني واني كجاب شو حنبي جبي هانتي ما أنت سئنا سوق بيجي بدونت هاي وشو شعب يغيبو هاي وقالوا سهول أقوله هاي لا بد أقوله هاي غير الرأي جمودن إيه أنا سمعت وقاري له وحين سمعت يقولها الشعب إيه كان سرابة ضحك ربي تام كودي يصير حضن على سنين وكذا بين أيوة كذا بين أيوة إيش بدله كده إيش بدله يعني يروح حكي أنا باي وعندي قبرة يوحن حبشت في سجارة دوري ده كويس جدا صنع وحن حالة كارسية شيءها جدي اللي بوفر وللا جاب ساي أما شيءها وحولي ها شيءها جرنيل كيه الولي كلا جاب ساي كوكويا ده جدي لقفل فرح جديد له كويا ده جدي لقفل أي يا فرح جديد له وحولي هاي قالوا هني الشعب يا كان سرع يوركي موقفين هريدة جنبي ويا بدن ودول جوريفتي شوية كشيء قال هاي نوجر قارين شوية كشيء قال هاي نوجدون شيء نوجب نما أي موجين قول هاي ما هذا هجاء نوجبيني وين نوجر قارين قلين كي نبال كادرين نوجدون ميني قبلن ما هن مانتو هو بقى جسيا كعه نمان كي جواد ماي لا جوف تسوق لا هدي أيوة بدنا نقول في جوش شجر كانه جاوه هو بحب السماء جو يضيف تاني قعدتوا يبغوا جيت لما جوالله ذي النية جو شعرب يقول نصو ما هذي كوجون جو شعرب يقول نصو ما هذي كوجون أفر تقول في هدم جو هدم جو كلو لا أبطو قال هيا هلا دورته تشي قعدت الله صار جدون شها حلك الله إن مري أمرك جود كنا جيتي جهر قبل نري جرين كأن جمل قبل يقف فرين تام خصينا ويقول بنت هاي وجوبابه ودردارا يجوبابه إني كجاسية ملح وين يقول أهان شعب يقول جوار كستوتشو استكان قبيل جارة يقول لك جوش كيسن يسوقه شاكي اللي يري وقر هاي هنا يسوقه شاكي اللي يري وقر هاي هنا ما قالوا ينكي وده قل قل شفنا وقوله فرحت بيلا جلاله فهين للي جابي جي مرحب بيا قدوم بيا هين ساق المدنوع مرحبا iyo gudoon bay hayeen soo galmudana way kalsoona garka joogto ay kula go'ayaanay ilmo go ka tiri qiraba gaadhay gibilkii hankeena inaad gaabin baa iga gudaa hanka iyo waxa weeye rabida iyo hamiga ay umada ku hayaan inaad gaabin baa iga gudaa bayahay way wada talabaad guyaal badan ayuu ka shiga reegal toka iyo galbeed shiree hataas iyo xeelbeed uu macaan haystay waxaan muuse dunidu waa bari galbeed anaga awoodeen in dhibaatooyinka haystamaanta galbeed ee xogay ka tabaasa taas galbeed aniga xiga weerarka ugu yar badan iyo tashiga retorka iyo galbeed jiray dalay garab og iyo waxa hantiyay gaala iyo jaane dalay garab og iyo waxa hantiyay gaala iyo jaane nin waliba geest wuxuu ugu ka soo galay liba xuranin garay waa yaqaan kii galada jeere liba xuranin galay waa yaqaan kii galada jeere wuxuu leeyahay gadigena waa wada ognahay gucashadeena goobteenu ruuxay jirtina fooda waan galiyay ka hor u gardaad shan rabnaa geeyay meel sare ah wuxuu ka hor u gardaad shan rabnaa geeyay meel sare ah go'aankeena ku dhiiban noo saaray gacanta ah
balan nala gal inaad dul qabsan guriga noo jiifo. Hadii badaha loo guuray iyo samada guudkooda, hadii badaha loo guuray iyo samada guudkeeda, inay adiga kaa soo agalaya guriga. Waxaa jiray maamuladii kan, waxaa lagu dhaliili jiray in talooyinka ay qaadanayaan iyo go'aannada masiiriga saameyn lagu leeyahay dowladda shaqeeyo. Hadba cidoo taa ahaato, waxyaabaha ummadda ayaa dhibe ka mid ahayd. Marka waxaa is yiri iyadana bal xusuusiyo ugu daqalada ha qaato. Madaama wixii ay yihiin wax un dadkooda dhexeeya. Tan xigta waxaa jirtay ummadda iyada qabyaalad waxa la yidhahda baabiiyey. Dowladnimadiinii waxay dumiyey oo loo adeegsaday qabyaalad bay ahayd. Waxa meeshan dhigay qabyaalad bay ahayd. Welina qabyaaladii baa socotay. Oo nidaamkan adeegsanayna ha ahaado ka dhex muuqato. Markii la isu yeedho waxa weeye dowladdii ha ahaato oo wasaaradda bilaahay haddii reer hebel loo dhiibo ciidan reer hebel shaqaal kama aha. Yaa reebelayn shaqala kama ah dhibaatada nihiste markay ayd arrinkaas baa insha allah ilaahay iduna muhiim wuxuu yidhi dadka shalayta qarankeenni gubay ee gelinkan qiiqaaya weli ma ardayn waa jiraa geeri iyo rafaadkanana baday dhaawac iyo wuxuu dhaawac iyo gaajo gurigeenni aan kaga qaxmnay nacan hooskii iyo qaxooti gedigood ka dhiga gabanareenniiba oy dunida nagu gaashato oy nagu gariifayso waa cudur inoo gaara oo aanu garanayno waa qabyaalad waxa aan gadan gaab iska u nahaye dawadeed inaad gabtaba ayaa gubaabo bal meeshan waxa loo helo sheeg inta khubtu aadeen waa yahay kala qaybsanaan xagga nidaam aanu qaadanay soomaaliya waxay waagii hore ku dhisnayd unitary system wax leedahay labada dowladood rayidka ugu horreeyeen unitary system wax leedahay laasanayay dowladdii dhexe awalay ahayd dictatorship nidaam kaliya talisay ahayd kadib markii carta la isugu watay waxaa la shiiriyay soomaali nidaam waxaa loo soo qaaday ku cusub oo leedahay federalism si ahaan nidaamku waa wanaagsan yahay haddana sida loo iibiyaa waxay noqotay mid anaga dhibaato nagu ah soomaali ahaan sabab ahaan dhankii xogaha waxaan ka adeegsanay waxyaalada noo ahayd oo hadba ciddii markaa meesha joogta in ku raasato markaas baan waxaa yidhi gobollada dalkeenne waqtigan midiyo gees jooga oo xaynba gaar loo horo cadowga googooyey inba koox macnaha ay haysto gaara adis looga guuxo mar qor wada guclaynaya gumaysiga shacbigan lagu wuxuu haye guurtay rajadiisa miyayntiisa inaad goobta igaa guugaado in ummadan la isu keeno isu soo dhawaato sida isu jeclaatay habeenkan meesha ka muuqatay sababtoo waxaa laga yaabay qofkii muqdisho kasoo kacay kaxda oo degmada u xageysa dhinacaan iyo dayniile iyo huruwaha inay isugu yeedo maxtiyada irdeeda dadka intaa la egay muqdisho 3 million baa ku nool magaalooyin kalena saas kale dad badan ku nool waa la wada kacay ummadda wixii wada kaciya midna way doon hayaan midnimada marka shacabka ahi shacabka waa midaysan yahay dad baa kala haya marka dadka inta laga xaliyo midnimada goobtaan arrin kale meesha jira waxay ahayd marka garabka iyo isriixiya musuq la isu gacalaysto musuq meesha ka jira iyo dhibaatadan garabka iyo isriixiya musuq la isu gacalaysto dowladnimadii guri beel sida loogu guraabaaso damac ruux u gooniya misale shaati loo geliyey waa warayda ay gurahayaan sharafka guurooyin danti guud ayay gaasato la isu gaayataay geed ka duwan tabtii aan niqiin sabanadii guuray geed ka duwan tabtii aan niqiin sabanadii guuray gurufkeeda muujisaa inay ahaa waxa weeye waxyaabihii aan ka waxa weeye dadkeena shagaar ahaan dhallinyarada waxbarato kale dhibaatadeena haysatay waa waxaa ka mid ahayd in had iyo goor nin inta hor istaago dan dad guud ka dhexayso isagu waa war waxaa naga maqan markay wax yimaadaan la yidhaahdo ama si gaarata loo fiiriyo hadda adu naga aamusan gadax bax dhibaatadeena haysatay oo musuqmaasuqa iyo isriixan jiri ahayd in xal loo helo waa ila muuqatay iyadana ta u dambaysa marka waxay ahayd xilliga abaaraha jiray in iyadana bal abaaraha la fiiriyo oo waxaan idhi geyigii abaaraha ka jira waa la go'ayaa geyigii abaaraha ka jira oo waa la go'ayaa gaashyaduba naf iyo maal way galaafatay wax gargaara weli maana arag gebi ahaantoode galad eebay mooyee meel ay suudii gacansho sheegaaday gurmadkeed inaad beri gashaa iga ahgubaabo lix qodob oo aan isiri waa mudnayd waaga in tallaabooyinka ugu horreya la qaadaya laga dhigo ayaan waaga iri waa iga gubaabo maantaanu joognaa waxaa laga jawaabay bishii labaad toban bilood baa laga joogaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadiisa marka la isku daro waqtigii loo igmado talada saddex markii loo qaybiyo dhigay qabaan sababto waa 4 sano soo maaha talada sanadka u dambeeya waa kambeyn ka reeb ha ku darsanba kaas saddexdii sano ugu horeysa saddexdii baa dhig baxay laba dhig baa hartay labada hartana wejigeed dan wax isbedel hadda la muujinin waxaad moodaa inaysan qayr badnayn oo meelihii hore iyo dhibaatadii aan jirtay aan ka baqanayna inay taagato horta waxaa xaqiiqo ah maamul kasta oo yimaadaan waxba qaban doonaan laakiin ma tahay heerkii aanu doonaynay iyo hankii aan qabnay waxan wuu ka gaabinaya qof baad usoo muraaday neef giir aad ka reebtay dooru ku siiyey uma waxsu dhowbaa may marka maamuladiina soo maray iyo kuwa hadda joogaba waxay nagu hayeen qaabkaas ah
يا قفي هان أذو قبل أذو المملكي يهرمان اعتماده أنت اللي قفي لاقينا أدوه إن لقبته صح أركا ويا جسمك وحيابي يعني صلها هل لقبته ما تصام وذي كم تاريخ إيه أقول بقول صح أركا روضي ما هو بدش ما هو بدش وحن يصير بل عبد الله وهذا أي أو ذاتك هر أيش اللي سبب هنقول نينه بل شرط كامل حتى ما صارت ساعه دوبك في فبراير لك يا حد يوح ايش بدل لك يا هذا سوا هذا نمتر كذا احنا وجره احنا مجرنا احنا وجره احنا مجري حق سنه الله داخل وهي ولي واحد كنا درنا برامج كولانكا ابوانكا او عبد الله الظاهر عبدي ابوانكا ده اغير له ومرتك وهي برامج كان برامج كان صدق برتين با ابوان با ابوان كيسايا هلكان ليدين هركينا si isla markaas uu in kula wadaago waxyaabaha ka guuxiya in bulshadana ugu bandhigo in abwaane marka ma jacaylkan aad damsa marka hal cilad baan la yaaniga jacaylka waxyaabaha aan ka jiraa aad wax soo lumiya laakiin waxyaalaha misiriga aan qoraynta badan waxyaabaha taariikhiga kale ugu yeeyay laakiin jacaylka intiisii badan luminaan ku ileeyay jacaylka kugu reeb mustaqarta iyo reeb ترو أيو أهارت هذا صاكو هو في يجو ريو كان لجوا absolutely كان لجوا حد كتر مركز حن كيري بقى سقلف تركي سادات كقولة ستجوش وحرب طاي حياة بدن بقى إيه لكن بوجي بقى بيا أنت لقط لما يصير يبقى يروح براك لوسا ده حوا كدرها واقع يا بقى في كقط سر هكذا سووا ريو كدي بقى صبر دي كدرها هذا عندك ضاي سوا ده بيجي أنا هيك طبعاً أنا وطيع بلامينتا نظام كشخص ذاك دخلت نظام دولي قال لك فان هوا أنت كيف فهمت هذا ما كي أخبار أيها اللي هذا بل هكذا سوي ورقة وش هذا وايد اللي هذا أي كدي بقى برضه في ويبه لا عبد الله هي قبل كده برامج كان سوق عارينا أو صار ماني أو صار ماني ما مودي مين هي مرك وحوليا قبل هذا وقولهم بس برامج شو نوصل فرس وحن جعلان لها مركز هديتي وانا سوي حريستي وحاجة ستح إلايو شيفتها لا بقى بي إلا شدح سمع ويا الله ذاك ديك بقى دور تحوكا قاونا وقحبر الشدة يطلن يرضي يا خلاص وكبسن بقى لقنا هيا وقحبر الشدة اصلا قصة نقنا يا وما دام معلن اسكاهي وها معلن ناته وحا اللي يرادا انت اقبضان شامع عدها ما انت مقال مغتشر دليل لأهد اقبضان هالسي دليلوين كاس دليلوها جامع عدها ما انت مغتشر يهيهين waxa gaabsaday haye sababtan oo gaabsaday waxay tahay dibdo jambi umad u hayaa wax bedelana weey ma shamaysay gelin cidani markay timaado waajibkeed ay ka gaabiso waxaad mooda haddii salaahan wax barashada ka soo jirto dalish ay leedahay ay ugu ballaaranay ma ahan wax ka iimaanaya jaamacadaha iyo iskuulada inuu isku daro ee wax ka iimaanaya inaa ku dowladdu ku xiran waxa kamid wax leedahay tiyadow markay siyaasada wax barashada san walna wali lama ansixin laakiin akhriin bay martay saxar Soomaaliya akhri soo yaleeyay markii inta siyaasada la akhriyo la ansixiyo la yiraahdo jaamacadaha iyo iskuulaadka standard noocaas ama heer heer noocaas laga baahan yahay cidii gudaw weysan la yiraanaysa laakiin hada maxaa xakamaynaya ha xakamays ma laha markii hadii si baan waxaan qaatay markaa hal ku dhigaa sabeeyo ahaa xaq iyo shaxa qabta umadda markii xuquuq iyo nidaam yeelata unba macnaha xeer ku qaban doona لكن مثلاً في رينا مانتي شقت الخنجر كله ولا يبرف كله هذا حقيقة وحقه إنه وقف في عين دولة صح تس حقيقة مرك عيب تدو حقيقة ناي ديجيت هيا أنت عندي هلا مرك مرك ديجيت أنت رفتر كنا بقاش شو ما دام عن مرك وحبر الشري وحن كيري دي بقى ديجيت أنا بالعرض عن اللي هردي هاي ما دام عن شالك أنا الله هاي وحوي هذا اللي هي ري أنا والله لم تعصلاتن كتير اللي رمي بنت ما شو أنا هلا madama adu waan taas taan waan baanahay ee tixdan aan xiji doono dhalinyahay ma soconaa ina tix guubaa tix guubaa soconaa oradna bal ha aniga wax ka dayno fadhiinaa labadi kun iyo sawal la ku yidhi tan kimay heeso ama waa hadal loo ku yalaa bitoon dibi xaqiiqdi bii ba barnaamij waali ugu casuumay dhalinyaro urur ah duu xogaa tira badan dadka sabali abdullah ibraahim sabali jilis maxaa isla markaa abdullah maxaa dhalinyarada u shaqtaa qodob markaa isdhahay allah ilaahay dhalinyarada wax ka bedeshay kaadi u baahan tahay waa sheegay maanta la taagan wari bartay laga wado baahan waxaan dhimka dhalinyahay ma qalo waa dhaydan dhihi rabo waa jiifto gaay ma ah sax dhalinyahay ma qalo waa dhaydan dhihi rabo way dhuuciyo weynto waa dhaxal haraayo abid aan maalin gunta overlogia gunta overlogia erhida dhaqankaagu waa sharaf waa dhaxal awowiyo abkaad u dhalato waxa uu ka dhigan yahay dhanbaarkii dalkaaga hadaad dhowran weydo hadaad
dhowran weydo kobcad kaga dhaqaaqda soomaalida domino sida ruux dhantaalo maankiisu dhiman yahay nabaxeedmadkaagadkatagto iyo cvgaaga iyo taariikhdaa dib loo akrin laa waa kaga dhaqaaqo qof waa waxaad dhantaa waa may haddaada dhaamidda ummada kaa ku fiiri doonta adugu waxaa xiga marka afka waa dhammays afkaa murtidhee ku wacan yahay mahmahayo dhumceliyo sheekooyin dhaxalka lagu dhaashay sugaan haddaad dhuranba weydo haddaad dhiganba weydo mid kaloo dhigaagiyo asagaa dhigteen beri asagaa dhigteen beri afka aa la dhuubtaa soomaalid dhumino sida ruux dhantaalo maankiisu dhiman yahay dhabi xirmaad qaan af yareed maanta dhowr inay ka baratay hadduu kula qurxoonaado yaa oo markaad soo istaagto markaad hadashada inkastoo dhammaantan ina saamaysay waxbarashada aan ku gujira in nidaamkiina hayay haddana waxaa adag qofkii maadaama waxay ahayd isagii uu isqasbaayo in waxaa loo helo asaa rabo inuu eregan ingiliishka ama carabiga ah ha hadduu carab kusoo bartay ama carab ka yimaadeen waxuu ku leeyahay yaqay carigo isku wadahaya matalan ehe kaasaa hadduu ingiliish kuwadan waa kaasaa bikoofkikoso ku weynaya haddii kala wataan qolayhina hadda af cari u dhow oo xeer iskaa jira maadaama maadaama ka inana waa yahay taxigto marka dhulka yagi oo laga tahriibo laga ordo laga socdo markaas baan idhi dhulkaaga haboon oo aqalkaaga laga dhigay inta dhuuni aadmigu dhinashana laga helo xoolaha dhaqaaqo la dhaqdaana buuxaan buurihiisa dhaadheer yihiin dhayman iyo dahab dhexaadka cimilada badda dhererka badani khayraadka dhoobani qalqi uu dhammayn karin haddaad uranba weydo haddaad uranba weydo misna aad ka dhoobto mid kaloo dhigaagiyo asaagaa distembe dheef aad ka doontaa saw sharafti maad dhibin dhogortii dadnimada iyo xishoodkii ma dhibin afartaa wixii dhacay oo maanka dhibayiyo ku dhamay tusaalaha afar kalena aan dhaho dhawaq joojin mahaye dharaarta aynu joognaa waaldheer madgeedo dhexayntiisu badan tahay dhanka aan u soconnana sahan looma dhigino inuu ceel ka dheer yahay ama uu ka daayay dhool inna laguma dhaarto waxaa lagu dhaqaaqaa tuhun iyo dhib weyaan tuhun iyo dhib weyaan maadaama dal burburay aan la noolahay waxaa naga horreeya wixii inu sheegi karo laakiin marka waxaan u baahannahay inaanu annagu aan qaadano dhallinyahay ma soconnaa ibta mau bareeraa dhexda iyo caloosha go intaan ku dhuujino guusaha isdhaafino hiddaheeni dhuma iyo dhaqankii ma doonna diinta mau dhawaanaa rabbi wuuna dhowriya ubadkeena dhalan iyo dhallaanka inaga yahay nolol dhowrsan oo wacan dhabba ay ku gaaraan haddeer mau dhisnaa dhagaxa hortana dhabahan maqaada haddaad haa dhahdeeno de madan baa ka akrinaya waa ogtahay adugu haa i dhehe haddaad haa dhahdeeno maankiinu dhiireday ku dhaqaaqa hawshoo nin weliba dhanku wuxigo yaan dheeli laga arag mid ka dhuman doonana waxaad iga dhahdeen dhiigwaaahu hagow hanqaraaraca dhir looma dhutinaye diirka naga dhexeeyo dhibta ninka aan lala mudan dhibta ninka aan lala mudan dhexeeyo dhaxal qaybsan mina dhaqaaqa soom hadayse u yimaadeen saanu aragno inay inta ayaan wax qasqasaan kadib iska laabtaan warna waa gu soodhagax ka qaadaan wadooyinka wlibatana kuwa maqanaysaba nagu soo noqono meesheeda naga jooga kuwa maqan ma aha ninka aanu doonin waxnala qabsado haawa kuwa tagay de kuwa taga waxaa jira xoogaa isleh haddii wax la bilaabo bal ka galgul kuwaas iska yimaadaano lakiin kuwa bataata ogan waxa qabtaan oo dhaceed ku jeebsada hana daayaano wadankeenaan mayno tirsamaana leenahay aada baad u mahadsantahay ibn cabdullaahi daahir cabdi ayuu ahaa abwaankaas oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka abwaanka barnaamijkan toddobaadkii hal mar ayaad ka daawataan tv ga somaliya sosoon kaga imaanaya xarunta magaalada muqdisho barnaamijka anigo horeed cabdi xasan ayaa soo saaray kaamirada qurxoona waa guuleed aadan muuse intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doona waa bahdii somaliya isku dubana sida ay nabadgelyo